بسم الله عبد الله وكو سلام هذه دمان داودياش ودن ميل بدويده ka joogan waa su'aal meesha ku jirta waana soo noqnoqotay su'aashan Cabdullaahi laakiin kooxdan nabadgeedka ee Al-Shabaab oo waxa maartay dhibaato badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ku socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo ka socda meelo kala duwan haba ugu badnaadee Hirshabeelle gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa sidoo kale uu dagaal kaga socdaa Galgaduud ee Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose iyo Jubbaland oo la rajeynayo dhawaan inuu ka bilowdo marka استراتيجية كوحدة مركز الجبيو أو أي لغات كادو دجالة فولك وحي إن دولة أي كيالاتو مارتي قاب لغة دفاعه سوق جلتان كلا سوق جلاية مقالة مقدشو براها لقى سوق جلا مقالة مقدشو كنترول هذا إن أدلو أبكيو ما دام ضد كان الشعب كسودح جلايان كو لبو إن بارتان ك مارتي لبارة يجوارد لبلا لاستجباره صابته هدي مر لغو سوق جبيو فرميه هراء وحهوبال عين إيمان عيان oo ay rabaan inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed marka mas'uuliyiinta amniga magaalada Muqdisho ayaa laga rabaa inay la yimaadaan qorshe ka duwan kii hore kaas oo barbar socda dagaalka ka socda furmaha dagaalka laguna adkeynayo amniga guud ee magaalada Muqdisho isla markaasna lagu xoojinayo baraha kontroolka ah baaritaankana aad loo badinayo marka taas hadii la sameeyo waxaan aaminsanahay in maartay qaraahyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho la soo yareyn karo ciidan ku filan ayaa jooga Muqdisho oo 7,000 oo booliis ah waxa jooga intaasoo ciidamo booliis 3,000 oo amisom ah waxa jooga ciidan nabad sugid hadii 54 isgoys ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay iyo 6 wado oo ugu muhiimsan magaalada Muqdisho la adkeeyo waxaan aaminsanahay kooxdan inaysan qaraaci ka geysan karin gudaha magaalada Muqdisho way Ismaaciil dadka Soomaalida waxa aad maskaxdooda ugu soo laabtay sida ay suuragal u tahay in iyagoo aanay mararka qaar awoodin inay wadooyinka gaadiidkooda la maraan haddana gawaaridii qaraxyada sida ay soo gudbaan sabab maangal ah oo saxana aanay wali dawladdu u sheegin iyo dawladihii ka horreeyay intaba markaan gunta arrintan eegno sababta rasmiga ah ee arrintan soo celcelisay maxay tahay in qaraxyadan ay ka dhacaan caasimadda waxaan ku tilmaamayaa hal Cabdullaahi magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamo amni oo kala duwan haddii la helo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha aaminsan qaabilsan maxaan ku raadayay amniga magaalada Muqdisho iyo maxaan ku raadayay xukuumadda iyo madaxtooyada intaba waxa la rabaa in magaalada Muqdisho ay yeelato hal hay'ad oo laga xisaabtamo amnigeeda amniga ayaa noqday far isku fiiq haddii ay wax dhacaan ma jirto isla xisaabtan ma jirto cid loo ciqaabo ma jirto cid xil looga qaado taasna waxa keenaysa maartay koox gaar ah ama hay'ad amni oo gaar ah oo maartay mas'uul ka ah amniga gobolka Banaadir ma jirto aniga waxaan shaqaba aan soo jeedin lahaa in amniga guud ee gobolka Banaadir la hoos geeyo xafiiska gudoomiyaha gobolka asagoo lagu la xisaabtamo hadii ay qaraxyada joogsadaan howshiisa oo si fiican u qabsado hadii ay qaraxyada ay joogso waayaan in asaga laga la xisaabtamo ama hadii ay taas dhacaynin in taliska guud ee booliiska mas'uuliyadda amniga gobolka Banaadir la saaro laakiin inta ay mas'uuliyadda amniga gobolka Banaadir ay tahay farsku fiiq waad kaanaysaa isla xisaabtan daba inuu meesha yimaado adigu ma aaminsanta in gawaaridan qaraxyada sida ay soo maraan bara control oo ciidamada amaanku ay joogan waa qasab laba nooc ay qaraxyada ku soo galiyaan kooxda nabadeedka ee Al-Shabaab kuwa waxa lagu farsameeyaa gudaha magaalada gaar ahaan garaashada magaalada maartay Muqdisho ku yaalo waxaan aaminsanahay hadii controlka garaashadaas la badiyo la diiwaan geliyo baraha controlkana la xoojiyo in la yareyn karo qaraxyada dadka ay soo abaabulayaan kooxda nabadeedka ee Al-Shabaab waxa kala jirta Cabdullaahi oo ka warqabtaa oo shacabka Muqdisho ay wada ogyihiin in mootooyinka bajaajta ah oo kumanaanka ah oo meel laga maro aan magaalada aysan jirin inay bilaabeen kooxda inay isticmaalaan inay ku soo gudbiyaan qaraxyada agabyada qaraxyada laga sameeyay kadib markay gudaha soo galiyaan gawaarida lagu xirxiro mootooyinka bajaajka ah waa in xal degdeg ah loo helo hadii aan loo helin qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada waa kaanaysa in la joojiyo way marka waxa leedahay gawaarida kaligood oo qaraxyo sida ma isticmaalaan baraha control mootabajaat lagu diyaariyo qudooda leed agabka qaraxyada lagu diyaariyo hal hal loo soo galiya iyadoo la isticmaalayo mootooyinka kadibna gudaha magaalada la isku xirxiraa saasayna qaraxyada ku soo maartay ay ku dhacaan ka dhaca meelaha halbowlaha oo ah sida kii dhacay Sabtidii hore 29 Oktoobar way dhacdooyinkan oo aan markay dhacaan dawladdu waxay sheegtay inay tillaabooyin qaadayso walina ma muuqdaan tillaabooyin cadcad oo la qaaday oo arrimaha amniga la xiriira maxay tahay jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay ama tilaabada saxda ah ee loo baahan dawladdu inay qaado maadaama weerarkii dhacay uu geystay khasaaro xoog leh oo dad 200 ku dhow ay ku geeriyoodeen Cabdullaahi oo si ay dawladda xisaabta u hesho markii hore waxa la rabaa in mas'uuliyadda amniga gobolka Banaadir ay koox saarto ama maamulka gobolka ay saarto ama taliska booliiska ay saarto ama hay'adda nabad sugidda ay saarto ilaa hadda qof mas'uul ka ah ما جرتوا مامورك معاكم كل هذا أمني جودة قبل كبنادر مركز سلاس ويمع الحسابات طبعا وإن أمني كوح جارة معرفة مسؤولية هذا اللي صاروا أيقلوا قول حسابتهم والله كأنت إنسان تحي أنا أقوم على ما إن معرفة الحسابات طبعا ويمعنا حسابته فرسخ فيق أي مشكل جرى عد جارة محاولة جدا إسماعيل أمني ومو يعني مسؤول كأهين لا مه أمان كهدي أهين لهد بوليس كينا بتصو جدا ayaga mas'uulka ah laakiin mas'uuliyadda waa inay lahaataa ownership waxaan yiraahdo ama in koox gaar ah inay leedahay maamulka gobolka Banaadir hadii uu mas'uuliyadda amniga gobolka Banaadir asaga loo hoosgeeyo asaga uu madax banaan yahay taliska booliiska gobolka Banaadir magacaabistiisa xilka qaadistiisa kuwa degmooyinka waxaan aaminsanahay in wax badan laga qaban karo laakiin waxa jira hay'adaha amniga jiro laakiin mas'uuliyad gaar ah cid iska saarayso maartay amniga guud ee gobolka Banaadir ma cayilma ilaa laga cayimo oo koox gaar ah المسؤولية الدشة اللي جسارنا وأتكلم إنسان إنه حساب طلبة يملو. دولته وحي أدو أذاني صحتها كنا صحتها وإلى ذا هي بحنا يقرش كان أما العجنا أي شباب كدياريان أقرأ هذا يوحي الله لم يتكلم. وهن وقتها إن دولته أي سجل سئين للجوجيو العجنا كنا صتوا يسيان شباب يدو كنا صتدونا أنا وليه سندمان تقاد بوحة وأمن جوده لحريرة. سدابي كلتها هي كنا صتدو ay ugu dhiiran karaan in ay diidaan lacagaha ay siiyaan al-shabaab aragtida adiga Cabdullaahi aragtida maanta way ka duwan tahay dhowr bilood ka hor sababtoo ah dhowr bilood ka hor waxa jirta cabsi badan oo laga qabo kooxda nabadiidka al-shabaab hadda si waxaad moodaa inay soo dhamaanayso oo shacabkii oo kaashanaya dawladdii ay si wada jir ah ugu soo horjeedaan la dagaalanka kooxdan ganacsatada siinaysa ama bixinaysa lacagaha baada ay al-shabaab ay ka qaadaan haddii ay diidaan dawladda laga rabaa inay hanato qulubta shacabka iyo qulubta ganacsatada oo ay siiso maxaan ku tusato maartay mas'uuliyad in ay ayada qaadayso amnigooda marka wada shaqayn buuxda oo dawladda iyo ganacsatada iyo shacabka dhaxmarta ayaa lagu joojin karaa kooxdan maartay lacagta baad ay dadka ay ka qaadaan laakiin hadii dadkii la yiraahdo lacagta joojiya isla markaasna ay maartay kooxdii ay falal maartay amni darro ama dalka ka dhaxgeysanayaan goobii ganacsiga naftirkooda waxay keenaysaa in ganacsatada ay maartay inay jab u ku yimaado سي سو بدباديان العقد بعد هذه البيس مركز دورده على جربها إنها هانتو قلوبت شعبك يو قلوبت جناح صدى لبضبه. وي سيدا شكت على الشباب وحال لوجبي دجال كان هذا صعدة أو قبل بدنا ندلك هكصعدة. إن شباب لوجا أتكاد قبل ذي دلك عاصمة دين ولي أودان إن قفك الربان وهنجبان مركز الربان قرح فليان قفك الربان دلان. سيدا سكوا فقيسة إسماعيلو. Cabdullaahi maalmihii la soo dhaafay waxaan arkaynay dad shacab ah oo qabtay koox dhagarqabayaal ah oo rabay inay dib geystaan suuqa bakaaraha iyo maxaan ku yiraahdaa degmada Yaaqshid iyo Kaaraan intaba marka waxaad moodaa dhiiranaantii shacabka inay soo badanayso shacabka laga rabaa marka in ay maartay ay qayb ka noqdaan sababtoo ah amni markuu yimaado Cabdullaahi waxaan wada ognahay amniga wax la sugaayo ama badqabka la sugaayo waa shacabka Soomaaliyeed amrigana waa inuu noqdaa mid ka wada dhaxeeya shacabka iyo dawladda labadaba ka wada dhaxeeya dawladana kaalinteeda laga rabaa shacabkana kaalintiisa laga rabaa laakiin in loo nuglaado kooxdan oo cabsi lagu noolaado 15 sano cabsi dadka ay ku noolaayeen waxa la soo gaaray xiligii kooxdan maadaama dagaalkii foolka ahaa ee looga adkaaday meelo badan laga qabsaday waxa la jooga xiligii magaalada Muqdisho dadka jooga naftirkooda ay qayb ka noqon lahaayeen dagaalka isla markaasna ay tus lahaayeen kooxdan si toos ah looga hor yimaado si maartay dhagartooda looga amaan helo way ugu dambeyntii dagaalkan hadda waa socdaa deegaano badan ayaa al-shabaab laga qabsaday wiilna way dagaalamayaan suuragalnimadaada ma isleedahay dawladdu sida ugu dhaqsiyaha badan way uga adkaan kartaa al-shabaab waqti dhow guud ahaan way uga saari kartaa meelaha ay ku sugan yihiin waxaa jirta fursad dahabi ah oo maartay u baahan in fursadaas aan la dhuminin oo ah kooxdan way jabeen dhul badan iyo meelo badan oo muhiim u ahaa حاجة دقالة حاجة أبابل كقراحية يدللك سيدا معرفة مساجد على جدود يو معرفة ماله ودوا أنتوا حيسي بلعب يو أبجو يو لقى قبصلي وعي هايان مالها البولوع كوحدة وحكليه وهاري حدو حواي جبوينك وآيات بقولوا جيين لعق بدرنا كوهستان عيد بدرنا كوهستان إن دجالك فرنت حلقة سلوجة قاعدة هدي دجال كان ونقضوا مد معرفة دولة جبرادي دولة دفتر على كشعب كإسكا كعشرة أنا جو حنا أمي سنة كوحدة نبديت كعين بلوين جدود الغوص أبجري كرا كورن دورك ديارها درونس كمريكان كأي تركيا يصير أي مستقبل كقريب وقاعدن كران إن دجال كان أوجوليست مثلا سكوها لين كرا والله سكوها لين كرا جابك أوجوين كنا نبديت كعلى شبابنا وحا وإسكالها قريب كقاعد ديارها درونس كتركيا مريكان كلا بدأ بيليه سببته ديارها وديارها معرتي حوار السر معرته على أركين وحكة دقيقة وحن لصقون كران دقاقة كوحدة معرتي مركز أي سمين عيان abaabulka ama ay galayaan dhufeysida marka in lu dhufeysida ayagu aan filayn in lagu qarxiyo isla markana lagu qaado dagaal luqta ah waxay shaashay in meelo badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan looga xoreeyo kooxda Muqdisho Al-Shabaab Ismaaciil Daar Usmaan Tariiq xinka hore ee haddana sugida Soomaaliya ayuu kaasi hawqad ka toosii warramayay isagoo ku sugan wadanka Mareykanka Ismaaciil waa maasanta